tani waa madal ka duwan bandhigyadii hore uga qabsami jiray magaalada Burco. waa marti sharaf tiro badan oo isugu jirta bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan u fadhiya ka qaybgalka bandhigga dhaqanka. waxaa la soo bandhigayaa tusaalooyin soo jireen iyo sidoo kale taaga bulshada Soomaalidu ay taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba u leedahay. dadka madashan jooga waxay xiiseynayaan dhageysiga suugaanta halkan ka socota, daawashada agab dhaqameedka iyo sidoo kale ciyaarta dhaqanka oo ay dhammaan madashani kulmisay. سليمان عبد الله هلاسي وأساسا حرونتا درعا دي كيدينتا هيداها إيا دقنكا ويدو سوابا بشي كوران كان برديقا دقنكا وعنو فافاينكا بحنا يا بندقان يوجدوينكا يكاليهين وقعدان أما هالكا كان وحاكاقا بصومي حسن قميد آدو بلاران حسن قميد كاسو كوبسين يي رنتي حسوس آدو قاليا حسن قميد كان waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedkii Soomaalidu ay lahayd ee kala duwanaa sida jaandheertii bariyadii waxa kale oo lagu soo bandhigay sitaadkii waxa kale oo lagu soo bandhigay dhammaan qaybihii suugaanta waxa kale oo lagu soo bandhigay cunto dhaqameedii ay Soomaalidu lahayd nooc kasta ay tahay waxa kale oo lagu soo bandhigay qaraabkii sida midhihii iyo xabagtii waxa kale oo lagu soo bandhigay dhammaan agab dhaqameedkii ay Soomaalidu sameeysan jirtay iyo ay farsamadeeda ahayd ama ha qorato ama ha samaysato oo runtii iyadu gacanteeda ku samaysatay ayaa lagu soo bandhigay. xus dhaqameedkan waxa soo qaban qaabisay xarunta hidaha iyo dhaqanka Darcad oo la aasaasay bishii 8aad ee 2020 caawa laga joogo muddo sanada. ujeedada aanu barnaamijkan ama xuskan kala hayn waxa weeye isxasuusin iyo dib u milicsasho sooyaalkii sumadii ay Soomaalidu lahayd ee runtii tilmaanta iyo astaantaba u ahayd. isbeddelka nolosha casriga ee magaalooyinka iyo waxay saameyn xoogan ku yeelatay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, taas oo ay meesha ka baxeen astaamo badan oo dhaqan. haddaba maxay muhiim u tahay in dhaqanka la xusaa? dhaqanka waa inuu xusnaa waxay ka turjumaysaa ahaanshaheena, jiritaankeena, umadnimadeena iyo Soomaalideena. beed gabayaba ahaa ummad waliba dhaqan gooni ay gaar u leedahay. marka inaynu dhaqankeena xusno waa inaynu xasuusino qiimihii iyo qaayasoorkii uu lahaa dhaqankeenu, baadi soocdii hidaheenu lahayd, hawraartii aynu lahayn, hugii, agab dhaqameedkii iyo cunto dhaqameedkii Soomaalidu waxay ka turjumaysaa ahaanshaheena iyo umadnimadeena ka turjumaysaa. bandhig dhaqameedkan oo noqonaya kalkii koobaad ee lagu qabtay magaalada Burco. arinta xiisaha leh halkan ka dhacdeena waxay ahayd dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay u badnaayeen dhalinyaro ay niyaku fursad u helin inay ku barbaaraan goobaha miyiga, si weyn u xiiseynayay agabkan dhaqanka ee la soo bandhigay. Khalid Bakayle, MMTV, Burco.